dowladda waddanka Kenya ayaa war ka soo saartay doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa marka hore waxaa lagu hambalyeeyey dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, kaas oo doorashadiisa ay shalay ka dhacday magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeelgaarka ah maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka loogu baaqayo inay la shaqeyso dowladda goboleedka Jubbaland, isla markaana wixii ka dhex jira ay khilaaf ah wada hadal laga wada xaliyo laguna dhameeyo khilaafkaas. Warkan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa ku soo adeeya xilli warbaahinta dalkaas qaarkood ee hore u qoray in dowladda Kenya ay taageerayso in dib loo doorto Axmed Madobe, iyadoo sidoo kale doorashadii shalay ee magaalada Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inaysan aqoonsanayn. Waxaana hore u jirtay in xubno ka tirsan beesha caalamka dhankooda ay sheegeen in hannaanka ay ku socoto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inta aysan dhicin aysan ku qanacsanayn, islamarkaana haddii sidaas ee doorasho ku dhacdo ay sheekha geliyeen inay aqoonsan doonaan. Waxaana xusid mudan in markaasi magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose sidoo kale shalay lagu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo la yiraahdo xidig, islamarkaana la sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Maantana si la mid ah lagu doortay Cabdinaasir Sere inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Waxaana haatan magaalada Kismaayo ku wada sugan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, Cabdirashiid Xidig, iyo sidoo kaleeto Cabdinaasir Sereer oo iyagana dhankooda sheegay in markaasi ay yihiin madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Waxaana xalay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee shaaca ka qaaday in iscaleen masaaradii ka dhacay magaalada Kismaayo gebi ahaanba ay qaadacday, islamarkaana aysan jirin wax doorashaha oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Galmudug waxa ay ka digeen in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo la filayo in ay ka dhacdo doorashada madaxda maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa waxa uu sheegay inay aad uga walaacsan yihiin hadalhayn badan oo sheegaysa in ciidan AMISOM ah ay dowladda qorsheynayso inay geyso magaalada Dhuusamareeb, taas uu sheegay in uu dhaawacayo heshiiskii ay wada galeen Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhigaya in ciidamo AMISOM ahan la geyn magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale sheegay in ay muujinayso haddii ciidamadaas la geeyo magaalada Dhuusamareeb in ay dowladda raadinayso awood qeyru sharci ah. dowlad goboleedkeenaan Galmudug iyo dowladda federaalka horaa loogu heshiiyey inaan AMISOM looga baahnayn Dhuusamareeb iyo Galmudug oo aan nahay dad amnigooda ku filan, laakiin qodobka siduu u qoran yahay baanan u akhrino in ciidamada isku dhafan ee booliska iyo nabad sugidda ay ku filan yihiin loona baahnayn ciidamo AMISOM ah waa sheegnay, iyadoo hadda ka hor maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ahi ay isku waafaqeen ciidamada amniga sugaya loona baahnayn ciidamo AMISOM ah. Sidaa daraaddeed ay ka dhalan karto haddii la keeno ciidamo AMISOM ah tuhum inuu ka dhalan karo, isfaham darro inay ka dhalan karto, in ay ka dhalan karto in ay dhacdo adeegsi awoodeed oo lagu caburinayo doorashada xorta iyo xalaasha aan u rabno ee ka dhici doonta Galmudug. Waxaan filayaa qodobkaas waa qeexan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug masaasi u fahmi doonaan. Ciidan AMISOM ah oo baahidoodu maanta aysan halkan oolin haddii la keeno waxaa ka dhalan karta in la istuhmo, in la isfahmi waayo, waxaa ka dhalan karta in la dareemo in la doonayo in magaranaysa adeegsi awoodeed lagu isticmaalo oo lagu caalburiyo bulshada si maaragtaayti doorashada xorta iyo xalaasha ah oo aan sugeyna haddii aan la idmo. Maamulka Galmudug ayaa hore eedeen waxay ugu jeediyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ku aadanaa in waxyaabo badan oo ay ku wada heshiiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkaas oo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug ay u muuqdaan kuwo inta badan aan laga dhabeen fulintooda, halka kuwo kalena ay yihiin kuwa u baahan in dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliso
waxana ay ka digtay in wax kasta oo dib u dhac ku waxay ka digtay wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia uga qayb galay shir ay leeyihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD. Shirkan oo isugu yimaadeen wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, kaas oo looga hadlayay arrimo badan oo ka taagan dalalka IGAD sida Koonfurta Suudaan waa Suudaanta Koonfureed. Waxa uu shirkan quseeyey wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD iyadoo Soomaaliya ay uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah diiradda loo saarayo in laga taageero dib u soo kabashada maadaama dalka uu soo maray burbur muddo ka badan 25 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo Soomaaliya ku matalaya shirkaas ayaa muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay xoojinta wada shaqaynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku buhoobay urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo wax wada qaybsiga wadamada ku midaysan urur goboleedka IGAD, dhinacyada ammaanka, nabadda, horumarka iyo dib u heshiisiinta ayaa sidoo kale shirka looga hadlay. Arrimaha sida aadka ah loo gorfeeyey waxaa ka mid ah geedi socodka nabadda ee Koonfurta Suudaanta Koonfureed oo in muddo ah xiisad siyaasadeed ay ka taagneed iyaga oo soo saaray baaqyo ku aadan sida loo xoojin lahaa nabad waarta oo ka dhalata dalkaas Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD waxaa hambalyo loogu diray golaha hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan sida ay ugu guuleysteen dhismaha dowlad wadaag ah oo looga gudbayo marxaladda adag ee uu marayo dalkaasi. Israa'iil ayaa duqeyn waxa ay la beegsatay saldhigyo ku yaalla waddanka Ciraaq. Israa'iil ayaa fulisay ugu yaraan hal weerar oo ka dhan ah bakhaar hubka lagu keydiyo oo ku yaalla dalka Ciraaq. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska New York Times. Waxaa jira qaraxyo dhowr ah oo bishan ka dhacay xerooyin lagu tababaro ciidamo iyo bakhaaro hub oo ay leeyihiin ciidamada sida militariga u tababaran ee Xasha al-Shacbi oo ah maleeshiyo xulufo la ah Iran. Israa'iil ayaa si joogto ah u beegsata bartilmaameedyada Iran ay ku leedahay Siriya, hase yeeshee inay ololaheeda ku ballaariso Ciraaq ayaa dhaawacaysa xiriirka Washington iyo Baqdaad. Sarkaal Sirdoon ah oo bariga dhexe ku sugan ayaa sheegay in Israa'iil ay bishii tagtay duqeysay saldhig ku yaalla waqooyiga Baqdaad, halka laba sarkaal oo Mareykan ah ay sheegeen in Israa'iil ay maalmihii dhowaa dhowr jeer weerartay Baqdaad. Tariga ku-xigeenka kooxda Xashad al-Shacbi Abu Mahdi al-Muhandis oo naciibkiisu ka dhanka ah Mareykanka ay hoggaamisay in lagu daro liiska argagixisada ayaa si aan gambasho lahayn ugu eedeeyey Washington inay fulisay qaraxyada. Hayeeshee, waxaa madaxda rasmiga ah ee kooxdaasi ay dib uga laabtay eedeyntaasi waxayna sheegtay in ay socdaan baaritaano. Maamulka Puntland ayaa maanta si buuxda ula wareegay degmada Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo saraakiil iyo ciidamo ka tirsanaa Soomaaliland ay ku biireen Puntland. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa. Maamulka Puntland ayaa jimcaha maanta ah waxay ku dhawaaqeen in taliyaha ciidamada Soomaaliland ee aagga degmada Baran ee gobolka Sanaag iyo ciidamo uu wato ay ka soo koosteen Soomaaliland kuna biireen Puntland. Afhayeenka madaxtooyada ee Puntland Jaamac Dhabaraani ayaa sheegay inkaashaanle sare ku reeyay Cismaan Saalax iyo dhammaan ciidankiisi ay ku soo wareegeen Puntland isla markaana dadaalkaas ay bixisay xukuumaddu hoggaamiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani.
كونت مدحوين الدني وحا اي كوكولي ستي ان عدبيا ذي عيدان اي كسوغنا كوبل كسناك اي كامر قادن جري سومالي لان لوذا وريكتو وحانا عيدا مدا سيور كعيي تليها عيدا مدا سومالي لان اي اكا دق مدا بران وحا ددال كوبيحيي وريقدها تليها اي عيدن كيسا ايو يريجا مع دبراني سيدو كلا افايين كمدحتو يدا اي بنتولان وحا وشيغي ان تلابدان اي قاتي بنتولان اي كالين وين كيستين قدوميها كوبل كسناك اي بنتولان علي حسين حل ديبانو كدرسن بارلمان كيو كورتي عبدالله عبدي إبراهيم اينه اوغو مهد علين يان سكستبا وركان كسو يري مدحتو يدا بنتولان اي كو آدن اي سو كوستين عيدا ما كدرسن سومالي لان او هكامين يو دليه اي كمغالة بران ولي سومالي لان رنكو دا وحور اه كمسو سارين